غادت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم مركم إني صلى يسير تنايتي majlis sab tafasal ka fomanka may maran example 2.7 may ka janay jabtar ke lama ta sharki shay talawat addition subtraction of algebraic expressions with fractional coefficients is going to or kala going to tibooyin ka algebraic adet halasan way dhadaan hor gelaashay jabiyada achar ko objective isley achar ko objective iske meel leya lankar dega meel fadeen tebo dusan way lada add and subtract us iska tar ko radan isha jaro kor algebraic expression is tibooyin ka algebraic adet with fractional coefficients halasan way dhadaan hor gelaashay jabiyada simplify algebraic expression is tibooyin ka algebraic adet in is full ay koran ugu baahanya recall that may diban hasu sudase a coefficient or gala of a number etra is the number tirada nagaasi leey in front of a theorem a theorem urtisiyal coefficient ta meen kasay hada theorem kun haysana 4x square oo kala theorem kaba coefficient tag may leeray theorem kun tirada horeeyso tirada koowaad oo hor gala ku aawyaa ku horeeyto aawyaa ayaa neeraf ku horeeyd iyo coefficient leeray in algebraic expression mate tiwaad algebraic ee lidoo this hadaba some examples to say allowing of algebraic expressions ee tiwaad algebraic kumada with fractional coefficients on le hos orgalial oo jijabiye r as follows sada soo to okalo ku ayna nusay 1/2a oo kala sa soo kala 1/3b yalla mate and 1/2a plus 1/3b wala sun gorn ba fractional coefficient siyalet notice that me ugaada si 1/2a meelan gor kore 1/2 times a san samay kun 1/2a meen samayne 1/2 times a san samayen marka eedan hoosay shaban dija ku dhuseena marni wankan eedan ku dhawe ee layo 1/2 hadina waan ku dhawe n by by 2 meeda may ku dhaaf fahmaane 1/2 a hadina neer iyo n by by 2 isku mada nagadaayeen saaso kala 1/3 b hadal eerbeen qormaas 1/3 times b b dheen hoosay shaban marka wankan b dan iska dhiyaayeen b n siyaas 1/3 iska dhiyaayeen 3 n siyaas yeena meen quraani b divided by 3 lana saasaan bidelaan qiibtan kala marka 1/2 a balaas 1/3 b maha 1/2 a n in ku bayeen a over 2 balaas 1/3 b n in ku bayeen b over 3 yoona saan bidelaan 1/2 a balaas 1/2 a balaas b over 3 b hadii la laaska darsanaydaan in the same way we can write is as the middle layer main kor korne 1/2 a balaas 2/5 1/2 a 1/3 b as b over 3 gaab ka san koran half of a balaas 2/5 main kadas half of a balaas 2/5 main ko koyso tang ma dili fiiri eedan hoosay shabaan marka wankan a ku dhawaan a1 siyaas 1/2 ku dhawaan 2y balaas 2/5 yen san koran a by by 2 balaas 2/5 san samayn 2/5 2b/5 b da saydi majarta marka 2/5 lay ku faday marka jabtarkan jabtarka kooda meel leeyahay barnay numerical fractions jabid almost the triaka madhor we have to be
first written with a common denominator before they can be added or subtracted. Meel leya maadaama numerical fraction isku habarani maduku wat ina meel leya hawsiyal isku madal in samay intan iska darna ama in sha jarno gor wadaan marni ayna nisay tusalahan 1 over 3 balas 2 over 5 oo kala madri jimaa meel leya shanga ku dhawaan shangu shanga sidii ku dhawaan waa automation balas lana sidii lam ku dhawaan li lamani sidii ku dhawaan lamani shanga ku dhawaan sidero sidii shanga ku dhawaan automation marka common denominator kii sheegay aan automation iyo automation lama dhin jinga nagaan loo siyaag automation taalinta ku gaad iska dar marka meel leya similarly may intaas limid aha saaso kale meel leya marka in order to add sana iska dara or subtract ama initial jar algebraic expressions tiba haa in ka algebraic kadet with fractional coefficients or garaashay jajabida ee leh the algebraic expressions tiba haa in ka algebraic kadet have to be first written in a common denominator is madda hore ini hoosiyal isku mid ah ayo lahan goor uu tusaalan ayu si ay 1 over 3 a 1 over 3 a plus 2 over 5 a intan mu si madoro common denominator baydiyan equal leh 1 kan tan aad hoosay shaban 1 ka marka aad ka dhiyaas a lay a divide by 1 3 equal 3 plus lana 2 a ku dhawaan waa 2 a divide by into 1 ka jar 1 kan usina 5 ka dhawaan meel 5 aan ilaas meesu idiyane sidii shan LCM shamayna gade sidii shan LCM shamadil feeri tumishan meesu u biyane ka gaadana kan tumishan markaas aanu ku weel ayin ku dhamaan tumishan hadii sidii lan giyo meega u shan saray hoosay ba shan ka dhawaan intana 5 ka dhawaan 5 hadii L ku dhaw waa 5A hoosan shan ka dhawaan gibtu koramayla 5 times a langivi hoosna may la sidii ku dhawi shan shanta inta ku qayti sidii shan LCM kuma dirbay tumay shan ma tumay shan anoo sidii ru tumay shan ay ku dhaman shan ay ku dhaman isku lobo shil ku fadayn sidii shan galo ilaan tumay shan siyaas balaas le 2 a wise 2 a times hoosay gifiri hoosay gay shan tumay shan sidii ku dhaman sidii korno ku dhaway hoosna ku dhaway lama dhinba equal le shanga e ko dhawaan waa 5 a oba sidii shanga ko dhawaan tumay shan marka balaas le 2 a 3 ko dhaw waa 6 a 5 3 ko dhaw 15 y tumay shan adama yaraane 5 a balaas 6 a all divided by 15 alana 5 a 6 a iska daraan 5 a 6 a hadda iska dara waa 11 a divided by 15 a rkonne 11 over 15 times a sama gorkol si kala walaan leeyahay samayne shan tan gaadan a ku dhawaan 5 a ku dhaw 5 a shan sidii ku dhaw tumishan balaas de sidii lama a ku dhaw 6 a sidii shan ku dhaw tumishan tumishan iyo tumishan isleen halin toni ku gaad sareyash iska dar sareey ku wati shan a oo haysan sareey lama ad li a oo shan a di a ka dar tumiko a oo sayn tumishan tan salaan soo biye waa 11 a over 15 kamirani kiyalo steps kaas meel leh to add or subtract algebraic expressions with fractional coefficients sadan iska darta ama insha jarta tibaahooyinka algebraic ee aanu sano leh jajabiyo oo horgariyaal oo jajabiyo iyo leeyin steps kaad raas meeta madoor meel refine meel radiasi the lcm of the denominators lcm ko siyaal ku weydi hoosiyaal lcm weydi madun gooreed tan kala rewrite may diban qoraasay the algebraic expressions tibooyinka algebraicadeed tibaad algebraicadeed diban qor with the same denominator oo hadana leh iyo hoosiyaal isku mid leh iyo diban qoraas using adon isticmaalas the lcm adon dhubsan yaraga isticmaalas iyo isku midka keyin found ala heli step kan dambeysa dad then at mail leya madaas ku baad iska dar or subtract ama shan jar the numerator is sareyash shan jar as required silum baanay iska dar oo ku dar lum baanay shan jar oo ka jar lum baanay steps ka saraan tusaalooyinka fiirunay tusaalaha kuma ilaaray simplify may fulayse the following algebraic expressions tibaahooyinka algebraicadeed fudulayna nari ku ay haysanayn n and c 5 over 9 a 5 over 9 a
balas 1 over 9 a wa a tan way b a ni siin 1 over 6 b balas 2 over 5 b c a ni siin k over 10 balas 4k over 5 da ni siin h over 3 balas 5h over 12 balas 3h over 16 hang ay sad service ka sidii hadda layo lamaanta oo sidii hadda weelana oo siyaak wali jimaa lcm shoo isku mad hadal fade oo siyaak isku mid ku koy ee la kumariye ee ay sidii 5 over 9 a balas 1 over 9 a madar mes we di aan jimaay horta tan oo seesha waan 5 a kulo waa 5 a over de 1 9 kulo 9 balas de 1 kun a kulo waa a tan horka oo seesha waan 1 kan adan 9 kulo u seen 9 anagade lamada ma dirin isfiiri 9 iyo 9 oo si aad kasku madu halinta ku gaad sareyaasha iska dardaan sareeykood waa 5 a la ka dari sareeyga lamaad u seen a wanagade inta wan ko ka jar kana balaasu kana balaasu 5 a 1 a ka dar 6 a over oo seegay 9 y 6 ka marka 3 aan geebiye hadi 3 aan geebi 2 y 9 3 aan geebiye yen 3 tamene daas 2 a divide by 3 saan samayn tam 2 over 3 a saas no ngor kon the next one will be a ayna nisay 1 over 6 b balaas 2 over 5 b intan aysan horta nidaamiyoy b dan hooseeyshaba inta ko dhawnta tan hooseeyshaba meela ko dhawnta wan kuma gaadan b ko dhawan b y 1 6 ko dhaw 6 balaas de 2 b ko dhaw wa 2 b oba 1 5 ko dhaw 5 wen amar kan hooseeyasho meesle li iyo a shalaysay shanga shalaysay the lcm of 6 and 5 li iyo shang lcm sho sadon lamin giliyan di lamon gibi sita shalamon gis ma sita kisoy sidin giliyan sidin sidin gibi hal shanga di jan marke shangna shangan giliyan shangna shangan gibi halo lamin sita kolo li shang kolo sodong marke sodong kang marke may shanan yo say is kumit ka shang sodong kang shang liang gibi han shango shanti saray no kolo han ho say no kolo han merane 5 times b divided by 5 times 6 balas de hadan lcm ka sodon sodon kan shan geeyan liu sarayn liya ko dowe 6 times 2 b divide by ho sein liya ko dowe 6 times 5 bala marka 5 tan b ko dow wa 5 b over 5 6 ko dow 30 balas de 6 e ko dow 2 wa 12 b divide by 6 5 ko dow 30 way sodon isyas hadan marka aan iska darade sodongi sodongi sleeyin anin ko kugat sareyaash iska daran 5b balas 12b sham b ay ka darane tumeelan b ka daran ayna siyaasa tumeeta lo b oo say shanu sodongi wa 17b of 30 tanga san gimeyan example ka kala usin meel leya mayna nisay k of 10 k of 10 balas 4k of 5 CY K over 10 balas 4K over 5 intan see wadon mees idiyane hoosiya ka fiiriyan hoosiga ku shango kan kale no tumugo markan tumni shang LCM ka ayu LCM ka tumugo tumuga gaade tan tumun juicing ata tan lay dhamaasro fadas bis K over 10 ay gaad shangano haysan tumumay ku dhamo geela fiiriyan siyaadan fan shankalan garto tumunka gaad tumunka shanan geebi lama maha lama sareen way ku dhawe oo seen way ku dhawe 2 times made leh 2k divide by 2 times 5 lama dana kala waynta ku sheeni lcm ka imaana lcm ka tumunka shanghai tumunka iyo shanga lcm ka tumunka nagade marka tan tumunkan diyaar santa shantanga tumuna ku yalla bade shan si tumunka ku yalla kore hosbayd ku dhawe lamadaas ku dhawaan therefore merane k over 10 aningat k
kay over 10 balance day 22 kay kolo wa 4k 25 kolo 10y hada osiyaki jimu barka osiyaki jimu awen may laha osiyaki intaarin ko ku gaado sarayaashas ka darday saraya wa kay gibta karan wa 4k kay balance 4k ay naglaas 5k osay in 10y by 51 1k ku dow ky by 52 kalsiina ma naglaay k over 2 san soo biyan gibta kalo dhiide ama dhiide ayna nasiyay h over 3 balance 5 h over 12 balance 3 h divided by 16 LCM ka way diye sidda tumay lama iyo tumay siyad LCM shumayna gaday sidda tumay lama iyo tumay liyaro LCM shumayna gaday lamin giliyan sidda lama mangis maas hanin diji tumay lama lama ngibi li tumay lama ngibi siyad way aparti siyad ina ta jeela lamin giliyan sidda lama mangis maas hadi giyan li lama ngibi sidda siyad lama ngibi afar marke hadan lama ngiliyan sidda lama mangis maas disa soo kala afar lama ngibi lama way wili lama ngiliyan sidida ngani tiji sidda kala lama lama ngibi hal hada marka sidda giliyan intro ngayn siyaasi aan hal lama hada lama ko dow afar way lama lama ko dow afar way afar afar ko dow tumili tumili sidda ko dow afar tiisiid ee si mk markan afar tiisiid mayle faday marka tan si afar tiisiid lun ku wale tan si afar tiisiid lun ku wale tan si afar tiisiid lun ku wale si infant si un infant may samaynayn afar tiisiid ka gaadan afar tiisiid ka sidan geeyaan afar tiisiid yaan gifsadaanayn sidan gifsadaan is gabta afar tiisiid kuma tiisiid lan geeyi tumiri aanay ku baas intay ka dhawaan 16 times h 3 madar baa isidii 16 ka dhawaan tumiri ka dhawaan balaasne tumay lamadan si afar tiisiid lan ku wale afar tiisiid tumay lamadan geeyi afar weyn saray hoosayn afar ka dhawaydan afar tiya in batay ka dhawe 4 times mayla 5h divided by 4 times 12 balaasne sangna adan afar tiisiid tumay lan geeyi sidoo saray hoosay sidii ka dhawe inta mayla 3 times madar 3h yahaysadi lan geeyi 3 times 16 inta dheerad ku ah tumili tumili sareyna ku dhawe hoosayna ku dhawe inta lagu sheeni LCM kale jimaay faday hoosay ka jimaay faday marka 16h ku dhaw waa 16h divided by sidii tumili ku dhaw afar tiisiid way balaas leh afar nishan ku dhaw 20h divided by afar tumay lam ku dhaw afar tiisiid balaas leh sidda sidda ku dhaw waa 9h sidii tumili ku dhaw afar tiisiid sidda tumiri kala afar tiisiid hada afar tiisiid afar tiisiid afar tiisiid lamaan hooseyaka jinjingu hooseyaka lin ko ku qaaday sarayaashina iska dardaray taas lay bun samee mayla saray ku wad waa 16h balas 20h balas 9h all divided by 48 san soo biyan haa iska daran marka tumiri 20 ka dar waa 8 yadoo ma dhalaas ka dar ayna siyaasi apartition apartition h divided by 48 lana apartition ay jilan geeyi apartition marka ma sameeyne apartition aad dilan geeyi sidda tumi shan siyaas apartition aad dilan geeyi sidda lan geeyi yana ayna siyaasayn 16 waa 15h divided by 16 saasan geeyi yana 15h divided by 16 totaaso tan kala oo 9h 9h over 10 9k over 10 9k over 10 yelle buugana inta 4 ay tima fantastic inta 4 eh 4k weedan 2k ila 4 eh 2 may karo asa 4 ko dhaw 8y inta 8 nagadaas 8k 1 ka daray marka waa 9k 9k over 10 bis wal isku dhayaan wal leh 9k over 10 sagaal iyo toban wal factor ku dhahay ma jir ama qaybta kale 17b over 30 yeeda sax waay tan kale 2a over 3 taasna inferior yahay tan meelaan key kan sheeni meela afarte lama wanaagti afwan lamay ay ka dhawaanayn afar ka dhawaan labadinta ku kooyti si maana shan tan tan ka tuman ka dhan ku weel
ninkastuma nu gwal saasalan samay marka 9k over 10 tan kal 15 ajir by by 16 tan kal wa 17 b over 30 gibta kan 2 a divide by 3 example ko kalin gudwan usin may la simplify may fulayse the following algebraic expression is tiboyin kan algebraic adet hadda socdaan fududay yana neeri 7 full line si adan ma lay bayan laakin subtraction ko ay nu si ay 9 over 10 a minus 4 over 10 a the next one 2 over 5 b minus 1 over 3 b the third one 5 h over 12 minus 3h over 12 3h over 16 arrow 3h over 16 the fourth one the fourth one tan afarat ay haysadeen 13k over 15 minus 5k over 12 minus k over 10 hang ay sir marke hang yon sen samayen e won sen so bian lu shanga for first me rane gibt ko dan in gat 9 over 10 a minus 4 over 10 a hang ay sir e ka sin tin ingal o se shalo marke 9 tang e ko lo wa 9 a over 110 ko lo ay 10 way 9 a over 10 minus 4a kolow wa 4a over 110 kolow 10 usin madar san subyan 9a over 10 minus 4a over 10 san firyan marka doosya ka islay doosya kin tarin ko ko gala sarayash shal jare mayla 9a minus 4a all divided by 10 sagal a 4a shal jare iska man tumu gan gibe sagal a 4a ku jar wa 5a over 10 sala wili simplify samay shanga shangi yaan halo halka e ko dhaway wa e tumuna ay gi yaan shang yen main siyaasi tu wa e of tu tan saan gi yaan tan lamaat ayna nsi 2 over 5 b minus 1 over 3 b b dan go say shawang tan go say shawang b ni marka time saka jarti 2 dan b ko dhawan wa 2 b over 1 of 5 ko dhawan 5 y minus ne hal b ko dhaw wa b 1 3 ko dhaw 3 is yes hadal su'aal is weydi markii sidii as ishan ta in siyam shomay nagale sidii shan in siyam sho tumay shan yo les ko dhaway tumay shan markii shan gibi tumay shan adishan lan gibi sidu markii shan tan si tumay shan ko wel sidii ko laman saray ho say sidii ko dhaway Mela 3 times 2b divided by 3 times 5 minus le hadan sidii shangal isim ku tumi shanga sidin giibey shanga saray oo seeb shantaas ku dhawe mela 5 times b divided by 5 times 3 tan san samay 3 at 2 ku dhaw wa 6b divided by 3 5 ku dhaw 15 minus le 5b kolo wa 5b 53 kolo yen 15 hada marka 15 15 oo siya ka jumaabe harin ko ko gaale sareyaash sha jare mayla 6b minus 5b on limit 6b 5b ku jar wa b out of 15 tangena sa baas gibta sidda do si de ali say 5h divide by 12 minus 3h divided by 16 tangaiso tumi lama iyo tumi lama iyo tumi li lcm sho afartisiidu lama ina madan nasfiri tii wadi saarnay ma lay afartisiidu marka afartisiidku iyo tumi lama ngeeyaan tiraad tumi lama ko law afartisiidu siyaas afar marka afar saray hoosay afartaas ka dhaway mayla 4 times 5h divided by 4 times 12 afartisiidke joosto tan minus le hadana fartiisida tumiilan geebiye sidma saray hoosay sididas ko dhaw mera 3 times 3h divided by 3 times 16 tan san soo biyan
afar shan ku dhawaan waa 20 h lan qiibi afar no tumay lama ku dhawaan afartii si yeed waay minus 33 h ku dhaw 9 h divided by 316 ku dhaw waa 48 tan san samayn afartii si yeed wiil maray hoos yaake markuu afartii si yeed sariyaasha shan jarday tumay la 2 h minus 20h minus 9h jela la waxaan ku jaray 9 ku jaray markum meeday siyaasa 11h over 48 11h over 48 taasiin saan qiimeeyaan tan ka dambeyt oo d da ayna say 13k divided by 15 minus 5k divided by 12 minus k over 10 tan haysa tumeeshan tumeelama iyo tumun eris iyo amsho weydiye iska wan dhamaantiyo tumeeshan tumun iyo tumun tumeelama marka lamaan geebi yoy maadaama eris iyo leeto tumeeshan lamaan geebi sama sadex sade tumeelama lamaan geebi li tumun lamaan geebi shan lamaan gili lawan ka jarta tumeeshan lamaan geebi sama drobin li lamaan geebi sama sidde shan lam angis maasa sidero sidaha digili tumishan sidan geewi shan sidi sidan geewi hal shan aad digsidan intan shan gidiyan iska bto marka ani ku baasayn waa 15 15 haysana 15 times 4 60 ku gudahan 60 haysana marka 60 yami ilu ku fadhay un haysana LCM kana tumishan tumilama iyo tumun diidun aniga nagaas qiibtay marka dhamaantiyo haddii may fiiriyaanay trial isku qiijoyaan dhamaantiyo may fiiriyaanay hoosaygaas loon ku weele hanka bedelana diidun seen ku weelan dhamaantiyo isgaban tumishan tumilama iyo ay haysadeen tumun ashalay LCM ki 60 ahay 60 ayaa gaaday an gibi marka tumishan tuwan gibi iskabt tira adishan ku dhaw oo liidun siyaas tumishan ku dhaw liidun siyaas saray hoosay tiradaas ku dhaway waa 13k divided by 4 times 15 ala tan san jar sigi sigi justo ay minus le hadin me weydiyay tira adil aalo ku dhaw sigi sigi ku dhaw oo siyaas tumilam ku dhaw siyaas liidun shangma ayana inta ma raanayn 5 times 5k divided by 5 times 12 minus le tamarki lilay tiraada tumun ku dhaw oo 6 6 siyaas waa 6 6k divided by 6 times 10 saray oo sayb tirada sakwa dhaway dhamaantu waa sajaran marka mayla afar sidii ku dhaway waa tumaylama iyo longa sajaran khuntay lama isku dhay oo sayga ingir ee toose marka waa 60 minus la shangay shan ku dhawe waa 25k divided by an isku dhaw 60 minus le 6k ku dhaw waa 6k 610 ku dhaw 60 la yaan marka may samay oo qiib tan hooseeya ka eh madan fiiri dhamaantii islay 60 yaani ku qogat sareya ka ska daran ay haysatay 52k iska dar iyo bashar guhayn 25k minus 6k la una ka minus ayn lama minus jirt lama minus iyo iska dardan 52k minus la ha ma dina nis jey ay naga laasayn isgaban waa 31 sudayko way ki tun ku ilmaantay oo sayin ay naga dayin oo sigisay naga dayin marka aan ay shan jardan minus yaas 21 oo say aanana 6c marka 21k divided by 6c lana factor kan kuwiin oo hadda lamadiyo ama qismo kollelay hadda imu qoto sidii way laati ko sidan gibi aan waa 7k dina lama sidan gibi aan lama marka iberkana baldekan laatu aan bas waa 7k divided by 20 yen saasa ku buuyan natiijadan gudambeyd 21k divided by 6 si buku meelo ko taway hadda simplify na samayay aad iyo dhamaale saaso kala 5h divided by 12 minus
بوغان ما هساراي 11 over 48 of the Dasi Fulayai Tumiko yo afartisiet wal factor kulay majara 48 divided by 20 de alayar 7k over 20 we lose erai maka ganasini ana inta la isku koreeyo walo simplifying ama jar oo yoodo lagu fuulay kor meela keegta taas isku soo hay tan kale b over 15 sahway tan kale inaga laasayn a over 12 a over 2 is galan iyo wana saan sameeyno lama example ku dambeyn aan ka khatamay insha Allah meel la yoon simplify may fuulayse in job the following ki kasto wala da soo ku mid ah simplifying samay fuulay Give to quotes. I need to say 1/4 r. 1/4 r. Balas. 1/6 r. Minus. 1/8 r. Then we need to say C. Then we give us mass. Then we give us mass. Then we give us mass. 24 + 6 = 48. Ang isa na. Afar lamang gibi lama, di lamang gibi sida afar mah. Lamin girian hal sida lama, lamin girian lama after that sida. Hang as kalau arah Si sida kau dah ulat yang paru. Ini same kilo ulat yang far lagi deh. Pertang sama ya. 1/4 r memang korang koreng r di by 4. 1 r kalau way r mana? Tang lo say syabamu. 1/4 kalau 4. Balas deh. 1 r kalau r, lo say syabamu way 1/6 is called 6 la. Minus le, or say 1 r called r. 1/8 called 8 mark. Hadda me soo idiyay maadaama oo say la waata far ku falay, la waata far afar aan geeyay. Lima saray oo say liya kulay. 6 times r divided by 6 times 4. Tan sala balas le. Hadda ne isim ke la waata far taa liya geeyay. Afar oo yaan. Saray oo say afar kulay. May la 4 times r divided by 4 times 6. Minus le, la ati far atin siyid ang gibi. Siddu. Saray ho say siddu ko lawe. 3 times r divided by 3 times 8. Sala yan. 3 times r divided by 3 times 8. Sang with it. Hatis ko lawe. 6 r ko lawe. 1 6 r. Lang gibi. 6 4 ko lawe. 24. Balas le. 4 r ko lawe. 4 r. 4 6 ko lawe. 24. Minus le. Minus 3 r ko lawe. 3 r. Minus 2. Siddu ni siyid ko lawe. La ati faru. Hadda ma dil feeri dhamaan hoos yaa kiis leeyin intihaarin ko ku qaada sariyaashin inis jiji kan hor ma haysteen waa 6r balaas la 4r minus 3r addition ta kumariyan 6r 4r kadar 10r minus 3r divided by 24 saan mu jaan 10r 3r ku jar waa 7r lan geebi waa tafar tan salan tolo waa arlo si kilo hati afar tan sang mujaan ama example ka kalin ka dambe oo ka khatam doon insha Allah may nagaday may nan si ay b b minus p over 2 balas p over 3 kiptan si b minus b over 2 balas b over 3 kiptan aizen tan ma dil fiiri oo seegay wan u siin wan 1 2 3 hal lama sida ilsi umshi lima nitiya gaade halka aan geebi liya di hal lama geebi dilay oo say saray bi dil taasa ka dhoway markay meelo mayla 6 times b divided by 6 times 1 san samay minus le hadin liya lama dan geebi sidu koray oo say bi sidii taasa ka dhoway 3 times b divided by 3 times 2 balas le b over 3 lcm ke olite ya gaada sidina an gibi lamu sarai ho sai lami ko lawa den maila 2 times b divided by 2 times 3 san so be hado se ya ke laman 20 sum den yang mo bolan 6b ko lo wa 6b 1 6 ko lo 6 minus le 3b ko lo wa 3b 3 2 ko lo 6 balas 2b kalau 2b 2 3 kalau 6
dhamaan hoosyaalka isleen habad ku in ku gaad sareyaasha iska dardareen sareey koobad waa 6b kan lamaad 3b kan sadaad 2b ku darta ku mariye 6b 2b ka daray waa 8b minus 3b divide by 6 sala 8b 3b ku jaray liyan gibe siyaad aad sidoo ku jaray shan marka 5b over 6 usiin san soobiyan 5b over 6 waa the last result natiijadan gudan bayt marka may ka aalay buugana buuga yarna jabtarkii intii gubgubay halay shan ku dhameeyay meelaha ka qatamay insha Allah wasalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين.